halkan waa taalada halgama dhagaxtoor magaciisuna waa maxamed cali huud oo loo yaqiinay cali dhagaxtoor wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii dalka u soo horay naf iyo maalba sannadooyin badan kadib waxay ka mid tahay haatan goobaha loo diyaarinayo inay martigeliyaan toddobaadka xorriyadda oo saacado qura ay naga xigaan ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa go'aansaday in dib habeen ballaaran ay ku sameeyaan taalooyinka taariikhiga ee dalka dib ula socday muddo ayaa u muuqda mid wax weyn ka bedelay soona celiyey quruxdii iyo heebadii taalada dhagaxtuur shaqaale si hagar la'aan ah uga shaqaynaya habeen iyo maalin ayaa dhabarka u ritay soo celinta quruxda taalada caanka ah ee juun iyo julaay lagu maamusi doono dadka soo booqanaya taalooyinka muqdisho ka dhisan maalmaha xorriyadda ayaa dib u malacsanaya xasuustooda ku aadan halgankii dheeraa uu dalkeena soo maray marka waa runtii usbuuc aan u aragno inuu yahay usbuuc uu qof walba oo soomaaliyeed meel buu joogo dibad iyo gudaba runtii ay sugayeen maaragtay oo ay maaragtay ku faraxsan yihiin ummadda soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysigii hadduu ahaan laakiin ingiriiska iyo hadduu ahaan laakiin talyaaniga intaba mustaqbalka inaan mar labaad waxayna xusuusinaysaa burburkii nagu dhacay soomaaliya haddaan nahay laftigeeda kadib in ay runtii ay shucuurka qofka soomaaliga meel buu joogo uu maanta ay xusuus ay ku reebayso maalmaha maaragtay wiiggaas usbuucaas juun ka bilowda ilaa iyo kooda juulaay waa maalintii ay labada gobol ee soomaaliyeed ay midoobeen wallaahi badanaa taariikhda anaga aan kusoo qaadanay iskuulada iyo taariikhda sometimes secondaryga waa lagu dhigaa soomaaliga waa haliyey soomaaliyeed wax badan usoo qabtay waddanka haddana waan ujeednaa xaruuntii meeshii oo asiga loo asteeyey oo howl badan qurux badan ay ka socoto marka waxaan rajaynayaa insha allah dad badan haliyey badan oo sidii dhagaxtuur oo kale inay soo baxaan ayaan rajaynaya insha allah xilligaas waxaa waaye dhibaato ma jirin qabiil ma jirin qori ma jirin qof walba micnaha yani wuxuu micnaha yani loolan ku galaayay micnaha yani uu ku tartamaayay waxaa waaye qalin adiga maxaa soo baratay iskuulkee ka soo baxday jaamacaddee soo martay waxbarashadaasay ahayd haddana micnaha yani waad aragtaan wax yaala laakiin waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada soomaaliyeed oo jiilka cusub oo micnaha yani hadda tekhnolojiyadana cusub awel ma oolin hadda waa horumaraa la gaaray tekhnolojiya cusubaa la keenay marka waxa waaye in laga faa'iidaysto oo maxaan ku yiraahdaa oo dadaalka waxaan ilaahay ka baryayna ummadda inuu dhibaatada ka qaado 26-kan iyo tan dambeba in soomaaliya guul iyo barbaar ay ku waarto in waddanka dhaqaale la helo in shaqo la helo in shidaalkan badda ka buuxana loo soo saaro in ummaddu iyo dhallinyaradu ay shaqo helaaniin in dowladdu ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa in dhallinyarada la meeleeyo in abaaraha lala dagaalamo in qaxootiga la soo celiyo in waxqabad la taaban karo naloo sheego farxiye yuusuf xirsi oo aan kula kulanay gudaha taalada dhagaxtoor xilli habeen ah waxay ii sheegtay in taaladan ay ka mid tahay nolosheeda soomaalidu maanta dadkii hore u joogay ay dib wadaniyadoodii u xasuustaan waaye ay u galaan aniga khaasatan meeshaan xusuus gooniya ay leedahay ana ubax kacaana waxaan madaxda la dhigi jiray xuska maalmaha waxaa la dhigi jiray runtii waa bogaadinayaa taliska asluubta hogaaminaya jeneraal bashiir iyo dhallinyarada aan har iyo habeenba u kala hoyanayay sidoo kale marwa farxiyo waxay dadka soomaaliyeed ugu baaqday in ay ilaaliyaan taariikhdooda kana qayb qaataan dib u dhiska dalkooda maanta waxay tusaysaa in ay dib usoo noqotay xusuustii soomaaliya waxay astaanta ku lahay taalooyinka mid walba micno u taagan yahay xawtaagka waxay u taagan tahay hooyasi waa muxuu ahaa cali dhagaxtuur baa inuu dhiigta cali dhagaxtuur wuxuu u taagan yahay xornimadii soomaaliya iyo qaabka ay uga soo qayb qaateen axmed guri aqoonyahan buu halgamaaya yaqaano soomaaliyeed sayid sidoo kale marka mid walba micno gaarina waxa ay ka bedelaysaa nabaddii awalan calaamadii nabaddii taaniyartii horumarka tan saddexaadna ku soo noolaasho ay bulshadeenna tahay ay dolkii dib ku soo noolaanayaan iyo rajo nabadeed waana soo dhaweynaya horey waxaa habeen ballaaran loogu sameeyey taalada ururka swl oo haatan qayb ka ah goobaha nasashada loogu tago si lamid ah taalooyinka xawataako iyo dhagaxtuur ayaa waxaa dib u dhiskoodu haatan u marayaa heer gabagaba ah waxaana qayb ka qaadan doonaan bilicda magaalada muqdisho iyo in dadka ay dalxiis u yimaadaan
يقول دب من العسنية تاريخي هالجماشي الصوماليات عبد الله الشعب وربعين تقرن كا مقدشو